shirkadda caymiska ee somta kaful oo ka soo qayb gashay daahfurka adeega caymiska gaadiidka ayaa ka hadashay sida ay shirkadahan u soo dhaweynayaan adeegan iyagoo bulshada uga warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay somta kaful u hayso bulshada guddoomiyaha shirkadda somta kaful cabdiraxmaan axmed sheekh cusmaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku faraxsannahay annagoo ah shirkadda somta kaful insurance daahfurka maanta la daahfuray adeega gaadiidka caymiska gaadiidka saddexaad shirkadda somta kaful insurance waxay idii diyaarisay oo ay ku faraxsan tahay inay halkan idinkala wadaagto inay idii diyaarisay adeeg caymis iyo shaqaale gobolka si jooga oo hufan sidai aad nooga barateen shirkadda oo shaqaynaysay 8 sano ay ugu dambeysay waxaanu dadka ugu bushaaraynaa bulshada Soomaaliland in adeegaas aanu bixinno uu waafaqsan yahay shareecada islaamka islamarkaana aad adeeg hufan naga heli doontaan.